waxa jiray dad badan oo ka qaxay deegaanada ku teesan buurta gacan libaax ee jabhada buurtaasi gashay iyo ciidamada Soomaaliland ee buurtaasi qayb ka mid ah fariisinada ka dhigtay ay isku hor fadhiyaan halkaas oo marar kala duwan dagaal u dhaxeeya ciidamada iyo jabhada buurta gashay uu ka dhacay haddaba waxaanu khadka telefoonka kula xirinnay xogayaha degmada go'da weyn deeq abdi warsame oo nooga warbixinaya xaaladda dadkaasi sida ay uga warhayaan goobaha ay tageen ama meelaha ay tageen iyo gudiyadii dhawaan u tagay waxay ka soo bedeleen xaaladda dadka deegaanadaasi ee cabsidu gashay waa jireen dhowr jeer oo ay ka dhaceen dagaalo oo diri mara iyo goda yar oo ay ku dagaalameen ciidanka qaranka ciidanka booliska iyo jabhada buurta gacan libaax intii ka dambeysay ee ay kaceen madax dhaqameedka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa joogsantay dhaqdhaqaaqyadii labada dhinacba way joogsadeen ciidamadiina waa kala durugsan yihiin iminka oo ciidankii booliska ahaa waxay joogaan biyo fariisiga kuwii kalena tuulooyinkii ay joogeen iyo buurta gacan libaax ayay ku sugan yihiin wax dhibaato oo intaa dambe dhacay ma jiraan dadkii runtii ka qaxay deegaanada derimara go'da weyn ugaasnadow go'da yar ee ku qaxay miyiga tuulooyinkaasi hoos yimaadaan iyo degmadaba hoos yimaada intii inkastoonay soo noqon dadkii badankoodii oo aanay weli ku soo noqonin fadhiyadoodii hase ahaatee waanwaan iyo nabadayn bay dareemayaanoo waxoogay baa soo noqonaya xaaladduna iminka saacadahan aan kula hadlayo intii ka dambeysay ilaa afar iyo tobankii bishan dhaqdhaqaaqyadaasi bilaabmeen xaalad nabadeed baa la dareemayaa intii hore xaalad colaadeed baa la galay dadkii baa qaxay ciidamo badan baa ku dhintay dagaalkii marka intaa ka dambeysay dee waxa lasoo dareemayaa naacawdii nabadda ayaa lasoo dareemayaa deegaamada soo dareemaya aad baad u mahadsantay xogaye inteeba isku jiraan imika ciidamadu waa ilaa toban kilomitir weeye waa hagaag madax dhaqameedkii iyo gudiyadii beesha deegaanka garxajis oo kale waa yimaadeen dadka deegaanka ma la kulmeen maxay kaga yimaadeen gudida guud ee garxajis waa timi gudi kale oo iyadana beesha habar jeclo ka socotaara waa timi labadoodaba waxay u socdeen bal in dig joojin nabadeed la sameeyo oo labada dhinacba ay yidhaahdaan joojiya dhiigga daadanaya ha laysku soo gaadho alxamdulilah intaasina waa dhacday weli wax dhacay oo dhibaatiina ma jiraan dhinaca ciidamada dad baa sheegaya in ciidamo badan oo kuwii hore ka badan iyo gurmado meesha la keenay bal arrinta iyada ka waran waxba kama jiraan waa social media ayaa goostay xarkaha beentii co beentii baa fursad heshay marka wax lagu soo kordhiyey ma jiraan aan ahayn intii hore ee joogtay dadkii ma u dirteen wax fariina maadaamaad xustayn aanay dadkii soo noqonin wax fariimo dadkii inay deegaanadii kusoo noqdaan mise damaanad looma hayo waa jirtaa waan u sheegnay laakiin yow de weli baqii baa jiro oo maadaamaan labadii ciidan aanay la kala qaadin welina aanay nabadii de aad taabud u noqonin dad badan oo dadkii dadka iminka maqani waxa weeyaan dadkii jilicsanaa magaaladaasi degmada iyo dhammaan tuulooyinkaba laga saaray ee da-da ahaa marka dadka kuwa gobollada waaweyn la geemo dadkan miyiga loo saaray waxaa lala rajaynayaa in la helo xabad joojin rasmi ah marka waan u baaqnay maamul ahaan oo dadkaa soo noqdaan baan midhi laakiin weli caada may arrinkaasi muu noo wada sugagel waana ku rajo weynahay haddii allaha awooda leh nabad dadka kusoo celiyo inaanu arrinkaa ka war doono insha allah inta magaalooyinka laga qaxay dadku ka qaxay noloshoodu sida yihiin idinku ma ka war doonteen ha
وانو كور دوني وحنا تقنبلو البدن واي تدكو دقيني هين ومي يده نو دادكو واحي اتاق ميلا ماي كور ورنقارا لكن دادكي ديگان كون بامد دادكي قاربا طبان قويسو تاقين لباتان قويسو تاقين من دابا تلوين كي اي كو قاحي لغايان الدقمي ده هوت يمير دمان تود با اي كاقحين مركا وانو تقني نغشو ده حالة نولا سعونا كل ايدوات قرمان سا قفت كاقعي نغشي سي دروف كستابة مركا هكو تشوغي خب كاعراري وات قرمان سا دحانتا دباتا ده يجيلال كيو يساقونا سي الحادثة ده مركا ده كل دروفو بدن واجران لكن ها وابو خنو ده واح كلاو امو تارك رامتنا لكن ديگان كو نكسون نقضبانو لانو ماملحان تاسان فريد تاسان كتبين ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء هين وقوشي وإيشا بليك تيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقوريكا حفيسكا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبركا قابن 121